kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diradda shabeelle waxaana ahay abdicaseer guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa dagaal maanta ka dhacay degmada biladxaw ee gobolka gedo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdishona waxay aragtidooda ay ka dhibteen doorasho la filayo in dalka soomaaliya ka dhacdo sanadaha 2020-2021 waa doorasho noocee ah qaar ka mid a shacabka muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay waxaana weydiinay dareenkooda dhinaca kale haddii aan eegnana dib khasaare hantiyeed geystay ah ayaa waxa uu ka kacay goob lagu keediyo shidaalka oo ku taala isku iska balagsi ee degmada hodan qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka maamulka galmudug ayaa waxa uu cod u qaaday codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi galmudug cabdi kaahiya qoorqoor waa maxay codsigaasi barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale eed barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waa hagaa keen daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijka diiradda shabeelle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beelle ayaa waxa heshiis cusub oo dayncafin ah uu la saxiixanayaa bangiga horumarinta qaaradda afrika wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa sheegay in dadka qurba jooga ay kaalin muhiima ka qaataan sidii dib loo dhisi lahaa dhaqaalaha soomaaliya loona xoojin lahaa xiriirka hay-adaha caalamka kadib muddo 30 sano ah ay soomaaliya ku sugnayd xaalad qaranjab ah soomaaliya muddo dheer la rafanaysay deyn gaaraysa $3 bilyan oo dollar ayaa horumar ka gaartay xaalado keena in deymaha laga cafiyo wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale ayaa sheegay in maalmaha soo socda heshiis deyn cafin ah uu la saxiixan doono bangiga horumarinta afrika heshiiska oo ka dhici doona magaalada abidjan taas oo iyana ah tallaabo kale oo weyn oo soomaaliya hore u qaaday wasiirka maaliyadda ayaa hore heshiisyo deyn cafin ah hore ula galay bangiga adduunka taas oo u gol xaaraysa in soomaaliya heshiis kaalmo dhinacyo dhaqaale ah oo ballaaran iyadoona sidoo kalena la filaya in hay-adaha kale ee dhaqaalaha caalamiga ah ay qaadaan tallaabo taa la mid ah wasiirka oo u warramay wakaaladda wararka ee reuters ayaa sheegay in soomaaliya ay mar kale dib u soo laabatay oo ay mar kale ka soo dhex muuqatay beesha caalamka dhammaadka bishan ayaa lagu wadaa in saraakiisha soomaalida ah ay la kulmaan deeqbixiyaasha loona yaqaano baris club iyadoona sidoo kalena ay kulankaasi ka qayb galaan dalal ay xubno ka yihiin baris club wasiirka ayaa sheegay inuu rajaynayo in deyn bixiyaashu ay soomaaliya ka cafiyaan 75% ama 80% deymaha soomaaliya iyadoona intaa hartana sannadaha xiga dib looga bixin doono heshiisyadan ayaa suurtagelin doona in soomaaliya ay hesho deeqo iyo maalgelin dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha sida biyaha tamarta laguna maalgelinayo waxbarashada kulumaysiga sida uu yiri wasiir beelle geyse kale waxa uu sheegay inuu ku tiirsan yahay ganacsiga soomaaliya ganacsiga ka yimaada dadka ku nool maraykanka kanada iyo meelo kale kuwaas oo ku soo biiriya dhaqaalaha $2 bilyan sannad kasta dhaqaalaha ay ka yimaada qaab xawilaadaha ama maalgelinta kale ee ganacsiga dadka wax ku bartay ama ka shaqeeya dalalka reer galbeedka ee qurbajoogga ah ayuu sheegay inay tahay inay beddelaan ra'yiga ku tiirsanaanta qabyaaladda ayna taageeraan dib u dhiska dalka isagoona sidoo kale sheegay in dumarka ay kaalin weyn ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha waa hagaa keen daawadaya weli waxaan daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal
maanta ka dhacay degmada Beled xawe gobolka Gedo bas imi ka diyan eegno qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa afkaartooda waxa ay ka dhiibteen doorashada la filay dhawaan inay ka dhacdo dalka ee qof iyo cod ah sanad 2020-ka dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen in qabashada doorashadaasi ay muhiim u tahay in dadku helaan fursado ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda haddaba wariyeheena Ismaaciil Turki ayaa qaar ka mid ah dadkani weydiiyey su'aasha sidee shacabka Soomaali u arkaa in doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdo gudaha dalka waa adeer aniga magacaygu waxa la yiraahdaa Sultan Diini TV-ga Shabeelle waan soo dhaweyneynaa ra'yiga bulshada adeer way weydiin kartaa waxaad su'aal uga baahan iga baahan tahay waayahay doorasho qof iyo cod ah ma ka dhici kartaa waddanka 2020 aragti ahaantaada taas waxaan dhihi karnaa waddanka hoggaan buu leeyahay dadka hoggaanka ah ee waddanka hoggaankiisa mas-uuliyadeeda ay saaran tahay ayaa inoo sheegay inay ka dhacayso de kulli waxay ku dhiseen iyo wixii maaragtay ay ii sheeg macquul ka dhigay inay kulli ayaga garanaya annagu waxaan dhihi karnaa marka way ka dhici kartaa markii loo fiiriyo siyaabo badan Soomaaliya horey baa looga soo qabtay qof iyo cod doorasho ah ayadoon diiwaangelin jirin ayadoon dowlad awood leh jirin waa la soo qabtay waxaan dhihi karnaa marka maanta tii hore kama liidato waxaan dhihi karaa marka oo keliya dhinaca ammaanka ayaa culays ka jira haddii dowladdu dadaal bay samaysay horumar badan bay samaysay intaa ay dhammaystirto dhinaca ammaanka ay dhammaystirto ama nimanka nabadiidka ah heshiis lala galo ama lagu kala adkaado waxaan dhihi karnaa way aad bay u fududdahay inay ka dhacdo dadka qaar oo la hadlay telefishinka Shabeelle waxay sheegeen in waqtiga oo aad markaas u kooban aysan suurtagal ahayn inay doorasho ku dhacdo ma la qabtaa fikirkaas anigu ma qabo anigu ma qabo waayo waddanka dadkii hoggaanka maaragtay mas-uuliyadda hayay waxay dhaheen way dhici kartaa annagu marka waxaan la qaadanaynaa ayagu waxay dhaheen ma qaadanaynaa waxay ku dhiseenna waa waxyaabo badan oo aan annaga nafteenna aan dareemi karno soomaaliya waxa waaye dowladnimada dadku in badan way u bisil yihiin doorashada aad baa loo danaynayaa in muddo aha waxaa lagu soo jiray doorasho aan qof iyo cod ahayn marka soomaaliya waxay u bisishahay saakay qof iyo cod bay u bisishahay haddii inta yaro ammaanka ka dhiman la dhamaystiro ay suurtagal noqoto goobii lagu qaban lahaa intaa unbaa muhiimaddu tahay saasaan dhihin lahaa anugu magacay maxamed xasan uur mudan la yiraa marka aniga macnaha ra'yiga aan ka hadlo dowladdu macnaha in ma la qaban karo macnaha xisb waa macnaha doorasho iyo cod ma dhici karo meel walba waxaa la rabaa inay suuduuq meel walba la dhigo gobolayaasha qaarkood waa la haystaa marka in dowladda inay macnaha kursiyaasha inay xamar inay gobolka Banaadir oo kale waa keeni kartaa ammaanka waa soo gooyi kartaa markaas laatiin tuulo walba in kursi la dhigaa la rabaa marka la yiraahdo macnaha doorasho iyo cod waa in horta macnaha shacabka amniga aan sunayn marka see horta qofka oo dooran karo xor ma ahane marka Muqdisho nafteeda xitaa qaartood ammaan ahayn marka aniga taas waxaan u sheegaa dowladda doorasho iyo cod ma dhici karta iyadoo 10 bilood ay u hirtay marka farmaaj iyo calqeer in macnaha aniga ay ahantay waxaan qabaa in doorasho iyo cod sida ergadoo kale 101 inay ka dhigaan 101 marka aniga ayaa san qabaa marka wax dhici kara waana waxaan dhici karin labadaba way noqon kartaa sababtoo ah degdeg waqti weeyaan taanuskuna waa ku yar yahay kolka loo eega xagga doorashada laakiin dadweynaha iyo dowladduba waxay jecel yihiin in maarata doorashada la sameeyo walmaan wafood in la sameeyo wax la jecel yahay weeyaan laakiin waxaa dhici karta in waqtigu saamixi waayo abdullahi adan waan dhowahay aad baad u mahadsantihiin aragtideeda doorashada walmaan wafood ee dalka inay ka dhacda hal qof iyo codkiisa aad baan u soo dhoweyneynaa waana la qaban karaa sababtoo ah waddamo waxaa jiro sidan oo kale dhibaatooyinta ka dhaceen doorasho uma wafooda ka qabtay baarlamaanka Soomaaliya doorashooyin buu qabtay waanu aragnay wax badana dalka way soo shaqeeyeen waxaan rajaynayaa hadda talada in shacabka gacanta loo geliyo shacabku qofka ay rabaan inay doortaan baa muhiima dalka Pakistan oo kale doorasha ka dhacday afar qarax baa ka dhacay ilaa 500 oo qof oo dadaha ku dhintay marka lama oran kara lama argagixin kara meelaha amniga xukuumadda dadka amnigeedu sugi karto kaararkana qaadan karaan ayaa lagu codeyn karaa madaxda waxaan rajaynayaa tartamayso qofkii maanta raba inuu shacabka wax ka dhaadhacsado fikraddiisa ha la yimaado
وأنا كوسو دوينا نحكم هذا إن الشعب قتل هذا قعدت وجلسوا أت بينا وقوم على سنتها وما نفوز نطلقوا خدي عكرا. kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay isla markaana qaarkood ay soo dhaweeyeen in Soomaaliya xilligan ay ka dhici karto doorasho qaf iyo cod ah wili waxa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle وهكذا داود يقول واحد داود إنسان برامج كأدرة دشبة إلا سيدا وركنا هي برامج إذا كنت داود إنسان دب ما أنت كعاي جاب جناسي أو لوك هذا يشيد الكا يا واحد وصوب قصارة هنتي هذا دب كان يا لوك صور هم يا إنه جستي قصارة سجوجر هنتي كار أنت أنا للدمين هذا مركل للدمية دب كان يا واحد جاب تجاري سمر كان كور بحيه قدومي هدك مده الوداعة لا سيدا وجد دام دب حيوكنا وحوكك عاي degmad howladaag ee waaxda xabataako ee xafada la yiraado balaxsi waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waay marka alxamdulillaah dab xoogan oo aha laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka banaadir qaybtiisa xaalada howlaha guud ee dabdamiska aa runtii isla markii dalbkan u dirnay inuu soo gaarsiiyo ee hadana dabkii qasaarihiisa wuxuu ku og yahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka heyno oo ku eegay alxamdulillaah marka wax kale oo hadda qasaara kale ma jiro wixii kale oo qasaara oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa ee maxallada ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay laakiin qasaarihii maaleed uu geystay gadaal aan ka soo tirgoobi doonaa iyo siyaabaha uu dabka u kacay marka hadda waa dimina waana ku guuleysanay alxamdulillaah wallahi meesha hanti badanaa meesha ma taqaana ku gubatay oo maxallada nooc walba isugu jira oo shidaalkii ma taqaana laakiin ma ogaan karno hadda waxaan ku jirnaa maxaa la dimiskii ku jirnaa oo aan dhameynay khasaaraha iyo inta hadda gaarsiiyay baaxadeeda ma ogaan karno xaaladaadii cusleed dabka aad u weynaa meelo badan oo shidaal uu ka kacay waxaa ku dadaalay inuu faafin qaybo badan aan ka soo hortagnay oo guryuhu qabsan lahaa oo dheeraadka ka hortagnay markii ilaahay maadiis waan oo fududaaday waana dimin alxamdulillaah dabkana dab shidaal ka kacay waa mana sahlanin damintiisa laakiin baawurtii aga ku noo taalo aad u tiro badnaad iyo xirfadeenoo kaashanaa noo suurtagelisina aad u soo jarna ilaahay ka sukow meesha waa meel shidaal iyo waa meel shidaal iyo garaash isla ahaa oo qalab waxaa yaalo spare parts waa laga yaabaa inuu qalabka spare partska birahaasi waxyaabaas inay dhalin karto ayagoo makaanikiina meeshay joogaan laakiin waxay la tahay inuu dabka koronto dhiyo wallahi shaqaalihii oo aada xirfad u leh iyo qalabkii oo maasha allah noo dhammaystiran iyo xirfadeena iyo tababaradeena inaa kaashanaa noo suurtagelina aad gabino Thank you.
baarlamaanka maamulka galmudug ayaa waxa ay maanta cod u qaadeen codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi galmudug cabdi kaahiye qorqora. madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa maanta hortagay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka galmudug isagoona wakiil ka ah madaxweyne axmed cabdi kaahiye qorqora. madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hor jeediyay xildhibaanada hadal dhinacyo badan quseeya sida arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. waxa uuna ka codsaday in loo kordhiyo muddada uu soo dhisidda xukuumadda galmudugga, waxayna xildhibaanada si gacantaag ah u ansixiyeen dalabka madaxweyne ku-xigeenka iyagoona ku daray muddo bil ah oo ku eg 31-da bishan maarso 2020-ka. madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey fursadda ay siiyeen islamarkaan bogaadiyey howlaha shaqo ee baarlamaanka xilligan hor yaalla. waa hagaa keen daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay. iminka haddii aan eegno bilad caawi, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay degmada bilad caawi ee gobolka Gedo. dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qarxay degmada bilad caawi ee gobolka Gedo maanta. dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu dhexeeya ciidamada dhowaan dowladda Soomaaliya ee geysay degmada iyo weliba ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo labadii maalmood ee lasoo dhaaf halka ku wada sugnaa islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidanka waday. meelaha qaar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen madaafiic ay isku ridayeen dhinacyada iska soo horjeeda, waxaana dadka ay bilaabeen inay isaga cararaan xaafadaha lagu dagaalamayo. maalmihii lasoo dhaafay degmada bilad caawi dowleedka dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamada uu hogaamiyay Cabdirashiid Janaan oo ay dowladda Soomaaliya ay ku raal joogta ayaa soconay, iyadoo dhinaca kale warar kale oo soo baxay ay tilmaamayaan in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo Kenyan ah oo garab siinaya kuwa maamulka Jubbaland. wixii kusoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku daawan doontaan. inta ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga shabeelle. haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad igu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka shabeelle TV. waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.